gudiga difaaca ee golaha shacabka ee jamhuuriyadda soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dalka waxayna su-aalo ku weydiiyeen howlaha qaranka u ahayaan ama loo egmaday axmed cumar muuye ayaa kulankaasi ka qayb galay warbixintan in ooga diyaariyey gudiga difaaca ee golaha shacabka ayaa u yeeray siihayaha xilka wasiirka difaaca aana wasiir dowlaha gaashaandhigga si ay su-aalo ku aadan difaaca dalka ugu weydiiyaan waxaan ku welinayay wasiir dowlaha agaasimaha guud ee wasaaradda difaaca kulankaas ayaa waxaa looga hadlay dhismaha ciidamada xoogga dalka iyo sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka kooxaha nabadiidka ee al-shabaab ay ka geystaan dalka shirkaasi oo muddo saacado badan qaatay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta qaranka la hadlay xildhibaan xuseen carab ciise guddoomiyaha guddiga difaaca golaha shacabka waxaana uu sheegay in qodobo dhowra looga hadlay shirkaasi oo muhiim u ahaa dadkii dalka wuxuu ahaa shir aan caadi ahayn runtii shirkaan isugu nimi waxaana runtii ka soo baxay macluumaad aad u badan oo u waaweyn oo dalkan maaragtay dee saameyn ku leh marka guddiga amniguna wuxuu la fadhiistay hay-adihii kale amniga annagu marka waxaan u ballansannahay insha allah berri galab inay labada guddi isu yimaadaan oo la diyaariyo marka report runtii tafatiran oo laga horsheego baarlamaanka maanaan rabin inaan ku maaratay reportkas ka sameyno annagoon macluumaad haysanin hay-adihii amniga ku shaqada leh aanaan waraysanin laakiin iminka maanta runtii macluumaad culus oo waaweyn baa noo soo kordhay marka waan u mahadcelinaa runtii wasaaradda marka waxaa naga sugtaanba wax weye insha allah reportka aan usoo gudbinayno baarlamaanka oo ka hadlaya runtii say wax u jiraan caqabadaha jira iyo runtii sida la rabo maanta soomaaliya inay maaratay gacmaha isu qabsato oo dhibaatadan amni ee jirta looga hortegi lahaa annaga kulligeen runtii ay xasilooni siyaasadeedna ku iman lahayd oon kulligeen markaa maaratay uga soo horjeedsan lahayn dhibaatadan weynayna haysata iyo dadka nabadiidka ee maaratay soomaaliya caqabadda ku ah dowladda federaalka soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu qalabeynayo ciidamada xoogga dalka si looga sifeeyo guud ahaan dalka maleeshiyaadka kooxda argagixiso shabaab axmed cumar warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho